بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقالي جاي شانل كي كخيران يقف والبا وفيديو غاني غارو دمانتين كل جي نديلكين وولالكين عبد الله سلام محمد وهو ديدين سومرني سلام ديرن سلام قالي سات قالي يوتين سلام ولارتين مسشعل محبه كبخدو دمانتين كل جي نديلكين وحنا كسو دوينا شانل كي جاي سمباغ اصحاب تشانل كفيديو ويسكا مقالدين يعني قبل عصب وحنا كعصنا ان شانل سبسكرايب كران سدو كان بالك افرتان اصحاب عصب ولو دري اصحاب تيدي قالي جايت اي هوري iya dhamaan qof walba oo video gan arkaa dhamaantii waxaan sidoo kale ka codsanaa in video iska sii shar gareysan la gareysan comment inay raabtaan haddii haysan wax talaa ama tusaale ama xitaa hadii qabtaan su'aalo sidaan horay u sheegay insha Allah hadii la idmo dhamaan su'aalaha lagu soo wadiyo comment section ka waan ka jawaabi doonaa hadii Allah idmo hadii aan awoodo laga yaabey su'aalaha qaar inaan ilduufo le bilaadan ayaan ahay mana dhami oo macnaheedu maxaa lahayay wax walba inaan arko suurtagal maaha marka su'aalaha intii aan arko dhamaantood waxaan isku day doonaa inaan ka fargareeyo إن شاء الله هديلا نوان كجواب دونا قفكي سؤال إيه هايو كلي أو سر بيني إنه كمان تيكو قرنا إن شاء الله هديلا المحيو كسو قري كرا إنستغرام كييجا هوس يعني كروب دونا أو ميلان أيام كسو قري دونا هدي الله مو هذا الميلان كيلين كمان سكشن كتك كمان سكشن كايو مركز تكوري هاي أصحابي وايدا aan wax video soo ma aan posti kareen kulliina sabab weyn ayaa jirtay asxaabta qaar waxaan u baahay inay su'aalo ii qabeen asxaabta qaar inay video isiga sugaayeen asxaabta qaar inay ii soo recommend gareeyeen programs ay doonayeen inaan ka hadlo laakiin runtii arrin waxa jirtay waxa soo dhan meel dhigtay oo macnaha maxaa lahayd waxa soo dhan baajisay oo taasoo ah qadarta Ilaahay aan asxaabi waan xanuunsaday aan waxa lagu jiraa xilligii winterka ayaa lagu jiraa qof kasta iska xanuunsan yahay hargab xun ayaa ehelay marka waxa uu kaliifay hargabkaasi inaan xitaa aan soo toosi waayo aan fiiri waayo comments-ka ay soo qoreyseen iyo su'aalihii ay soo weydiinayseen muddo saddex maalina runtii ma aan fiirin maanta ayaa igu horreysay mar aan san fiican u fiiriyo YouTube channel-kayga oo aan dib intaan u fiiriyo iraado calshaan qofkaan su'aal soo weydiiyay video yar aan soo dhigay oo ducaa macnaheedu maxaa lahayd dadkii ku aafoobay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay kaas aan arintan hadda soo hadal qaadanay waxay lahayd arin mugeeda loo dhibaatadeeda la ayay ahayd marka walaalahoo dhan waxaan ka codsanayaa dadkii ku waxyeeloobay meeshaas inay anigu wada duceeyno insha Allah hadii ilaahay mu ilaahay kuwii dhaawacaana ha u boogadhayo kuwii dhintay oo godkoodii ama gurigoodii rasmiga ay u hoydana ilaahay aan meel qabo ha uga dhigo cadaabtana ka ilaaliyo cadaabul qabrigana ilaahay ha ka fogeeyo insha Allah aamiin waan ka soo noqday arinta saan idin sheegay program gooniya oo aan rabo caawinaan ka hadlo ma jiro laakiin insha Allah hadii ilaahay idmo waxaan dib u fiiriyay su'aalaha soo weydiinayseen marka waxaan rabaa su'aalaha qaar inaan ka jawaabo hadii aan leedmo su'aalihii liiga soo weydiiyay video ugu dambeeyay oo aan uga hadlayay fiisooyinka uga hadlayay iyo kuwa kale oo aan arkay runtii inay soo noqnoqdeen su'aalaha qaar insha Allah hadii ilaahay idmo intaan noogu hayaa waana ka jawaabi doonaa su'aalahaas intooda badan asxaabi su'aasha ugu horreysa aan caawa ka jawaabi doonaa hadii ilaahay idmo waxay noqonaysaa yar la yiraahdo Maxamed Saalax ama Mo Saalax ayaa wuxuu soo weydiiyay wuxuu yiri waxaan ku weydiinayaa bro DV Lorigii maxaa ka soo kordhay ayuu soo weydiiyay okay su'aashaas iyo su'aalo aad u maleysaa runtii inay aad ولا متيهين او معناها محلها يي ان لايك حد نتا و خوشو ويدي ما خا كسو كردي سو ما قف اي و خوشو ويدينا يو كلا تساله ان واتساب كا ان غورمه لوغانا يا ريزلتيغي اصحابتن و عصب ان دي في لوتريغا هوراي ايان و هادلناي اما دي في لوتري هادا دو اقونين جرين كار لوتريغا اما دايفرسيتي فيزا واحد تقانو امريكانكا اما جرين كار لوتريغا اما ان وحده هان سومااليدا فيزا بختيا نصيب كا امريكانكا aan hore ayaan uga hadli jirnay calaashan programs ka seen hore uga hadli jirnay waxaan calaashan videos ka sameeyney sida loo dalbado waxaan videos ka sameeyney macnaheedu maxaa lahayd sida website ka loo galo inkasta oo san waqtigeedii la joogay hadda waxaan ka hadlaayo oo ay ahayd bishii 10aad iyo 12aad hadda la soo dhaafay oo aan sugi doono qofkii hadda kadib inuu apply gareeyo rabo aan sanadkan apply gareeyo oo sugi doono bisha 10aad ee 2020 iyo bisha 12aad laakiin hadana dad waxa jira apply gareeyo su'aalaha soo weydiinaya sida ninkan oo kale dhahay DV lottery maxaa ka soo kornay goorme loo ogaanayaa resultiga wuxuu ka hadlayaa su'aasha kale oo soo weydiin ka hadlayaa WhatsApp kale oo soo weydiiyay goorme loo ogaanayaa resultiga ay soo weydiinayaan ma natiijada dadkii apply gareeyay bisha 10aad iyo bisha 12aad marka horeba waxaan leeyahay Mo Saalax brada ee wax ka soo kordhay hadda ma jiraan hadii aad ka hadlayso calaashan dawladda Mareykanka iyo isbeddeladii wax lagu sameeyay iyo calaashan in la joojiyo iyo waxaas dadka hadlayso waxaas ay ma jiraan oo calaashan wax hadda ka soo kordhay oo anigu aan ogahay ma jiraan sidoo kale dadkii soo weydiinaya goormeed natiijadii la helaya ama la isjeegareynaya asxaabey waxaan sheegay in la isjeegareeyo bil walba sanad walba aan dhahay may in la isjeegareeyo adoo marka waxaad isjeegareysaa inta aadid websiteki inta tagtid oo gashid adoo adeegsanaysid barnaamijkaagii maxaa la dhahayay
confirmation number kaaga adoo adeegsanaya ila markaad apply gareyso website-ka aad dirsato codsiga number ayuu ku sii soo ma adigu adeegsanaya confirmation number kii lagu siiyay dhalashadaadii gmail-kii iyo macnaha maxaa la labadaadii magac last name-ki first name-ka waxaa soo adoo adeegsanaya website-kii ku noqo kadibna isjeegaray haddii alla idmo may markii la gaaro marka waa may ayaa la ogaadaa resultiga ama macnaha maxaa laha natiijada saalaxna waxaan ugu jawaabayaa walaal wax soo kordhay oo anigu aan ogahay male wax walba waa sidoodii okay su-aasha ku xigta ee aan ka jawaabi doono haddii laa idmo waxay noqonaysaa qof ayaa wuxuu soo weydiiyey saaxib waxaan inaad kasoo hadasho scholarship-ka sida loo helo canada u k u s a adoo mahadsan okay scholarshipka magi haddii aad adigu scholarship gooniya aad taqaano oo calshaan ay kaa maqanta sida loo apply gareeyo magiciisi isoo dir insha allah haddii ilaah idmo waana soo baari doonaa kadibna haddii alla idmo waan kasoo hadli doonaa siyaabaha loo apply gareeyo iyo siyaabaha lagu heli karo iyo macnaha maxaa lahayay hadduu yahay tuitionka intuu kaa kafargareynayo kharashaadka intuu kaa kafargareynayo waxaasoo dhan hadduu yahay half tuition hadduu yahay fuul hadduu yahay waxaasoo dhan waan kaasoo hagaajinaya insha allah haddii ilaah idmo kuwa aan aqaana insha allah haddii ilaah idmo waan in la wadaagi doonaa marka qofkii scholarship yaqaana asxaabta hala soo wadaago waayo asxaabta channelka ku jirto waa asxaab waxbarasho waa macnaha maxaa lahayay dad aqooneed intooda badan marka haddaad scholarship gooni aad taqaano bliis nala soo wadaag aan ka wada faa'iidaysano qof ayaa wuxuu soo weydiiyey su-aal ayaan ku weydiinayaa hadda xareesto laba jeer oo kala duwan okay qofkan wuxuu soo weydiiyey marka fiisayaasha canada ayaa waxay yihiin noocyo kala duwan marka labo kamida ma hal mar ma wada xareysan karaa tusaaloo kale waxbarasho ma xareysan karaa sidoo kalena mid kale express intering ma xareysan karaa ha waa xareysan kartaa waayo labada program laba program oo kala duwan waayo ma fahanti iskuna sharci maaha isku conditions maaha isku requirements maaha isku wax lagaamara marka labadoodaba siyaabo kala duwan ayaad calshaan u apply gareysan kartaa marka wax qalada kuma jiro oo dad badanna waa aqaanaa oo calshaan apply gareeyey oo weliba ajaaniba sidoo kale saxaabi qof ayaa wuxuu soo weydiiyey waxaa noo soo baartaa passaport un haddii fiisa casuumaad canada ah lagu saaro marka meesha tagtid qaab noocee ah ayaad isku dhiibi kartaa jawaab waa okay qofkan wuxuu leeyahay waxaan haystaa passport un ayaan haystaa united nations passport ay leeyihiin ayaan haystaa run ahaantii ani maba ogeyn inuu jiro passport un waayo un weli ma shaqeyn qof shaqeeyo passport un watanan ma aana arkin haddaan haysto oo canada casuumaad aan ka helo amna maxaa lahay aan ku tago visit ahaan aan ku tago kadib sideen isku dhiibi karaa wadanka inaan sii joogaan rabaa sida ugu fudud ee aad calashaan ku joogi karto wadanka adiga oo macnaha maxaa lahay visit ku tagtay waxa waaye inkastoo ay xaaladaadana ku xiran tahay inaad weydiisato calashaan nabadgeliye inaad weydiisato oo macnaha maxaa lahay fiisooyinka qaar asylum aa jira soo ma asylumkaas marka wuxuu kaa caawinayaa haddii conditioniska condition xun ay tahay oo siyaasad ahaan macnaha maxaa lalahayay adugu dhiban tahay oo calashaan diin ahaan aad u dhiban tahay oo waxyaaba waxay dhahaan iyagu dadka oo diin ahaan la faquuqo oo wadankiisa lagu faquuqo haddii aad tahay calashaan waxaan ku sheegayaa waan ogahay qof soomaaliya tahay qof soomaaliyana soomaaliya diin ahaan looguma faquuqo oo waxaan aaminsana dadka soomaaliyeed dhammaantood waa dad muslimiina ay wadanka ku nool marka qof muslimana wax soomaaliya ku faquuqaayo ma jiro diin ahaan ugu faquuqaayo waxyaaba kale waa iska jiri karaan laakiin diin ahaan ayaan ka hadlayaa oo ku dhahaya qof muslimnaa tahay saanaa tahay saanaa u xuntahay ama diintaada kuu diidaaya waxaas inaysa jiro waan ogahay laakiin asylumka ayaa ugu dhow asylumkana waxaa la siiyaa qofka siyaasad ahaan calashaan la faquuqo oo wadanka oo kale dil looga xukmo qofka diin ahaan la faquuqo oo qofkaas diintiisii darteeda lagu fogeeyo lagu masaafuriyo ama dil lagu xukumo ama lagu dhibaateeyo waa sida sharcigoodu yahay sidoo kale qofka kalar ahaan lagu faquuqo qofka calashaan minority ahaan lagu faquuqo waxaasoo dhan ayay sheegaan markaad intaas haddii aad calashaan tii diinta maba soo gelaysid laakiin haddii aad adugu qof muslimna soomaaliya jooga a tahay laakiin waxyaabaha kale haddii ay wax ka jiraan waad calashaan sheegan kartaa waxaad dhihi kartaa qof noocaaseeto loo cunsureeyey ayaana calashaan qof laga tiro badaya wadanka looga tiro badaya ayaan ahay saasaa laygu sameeyey dad badan oo soomaaliyeedna waa jiraan oo calashaan lagu dhibaateeyey wadanka marka haddii ay adigu dhib gooniya uu ku haysto ani dhibaan kuweynin sheega kuma lihi laakiin hadduu wax dhibaata ku haysto oo macnaha maxaa lahayay aada si gooniya u rafaasantaa waad sheegan kartaa laakiin anigu si kale oo calashaan adiga oo visit ku tagtay ama dalxiis ahaan ku tagtay wadanka canada ama dowlad kale sida guud si kalood usii joogi kartaa ma jirto sidoo kale saxaabay gabar ayaa waxay soo weydiiyey soomaaliya passaboorka soomaaliya sax
baasaboorka soomaaliya waxay leedahay canada laguma tegi karo ayaa la yiri baasaboorka soomaaliya wadamo badan oo lagu tegi karin ayaa jira fiisayaashan si dadka waxaa loo siiyaa caadiya marka oo macnaha maxaa la leeyahay qofkan waa lagu qancay soomaa aqoonteeda lagu qancay waxay raadinayaan waa skill soomaa skilled worker ayay raadinayaan qofkan shaqadiisii aqoontiisii wixiis hadday ku qancaan baasaboorku ma xirna fiisooyinka sababtaas ugu xirneen ayaan ku sheegayaa marka aad fisid oo kale aad ku tegaysa wadanka oo macnaha maxaa lahay aad inaad fisid garaysa rabto canada oo kale xitaa fiisahaasi kuma xirna baasaboor gooni adduunka hadda maanta waxaa la sameeyey horumar tusaale oo kale waxaan arkayay dad kasoo jeeda somaliland oo baasaboorkoodii ayagoo wata fiisana la siiyey ayadoo weliba baasaboorkoodii detailskooda la isticmaalayo waxaan u jeedaa baasaboorada wadamada aysan dowladdaas aqoonsanayn badanka waxaa loo isticmaalaa identification ahaan sawirkaaga inaad qofkan tahay magacaagii dhalashadaadii waxaagaa laga isticmaalayaa laakiin fiisaha waxaa lagu siinaya waraaq ahaan ayaa lagu siinaa fiisaha waraaq F4 oo kugu dul dhegan yahay xilligaa gelaysa xilligaa ka baxaysid waxaas oo dhan marka baasaboorka cidna kuguma tixgelinayso sida calshaan dadka watoo kale baasaboorka somaliland ay ku tageen canada oo kale way dhacdaa oo calshaan laakiin fiisa lagugu dhufo maayo wadanka haddii uu ku dhufto baasaboorka fiisa calshaan baasaboorkaas ayuu ogol yahay waa soomaa somaliland hadda wadan aqoonsaday ma jiro soomaa wadan ahaan u aqoonsaday canada oo kale maysan aqoonsan haddana qof ayaa calshaan anigi la soo xiriiray oo baasaboorkaasayto fiisa ku helay asaga laguma dhufanayo laakiin waraaq ahaan ayaa lagugu siinayaa way fahanta soomaa anigu hadda markaan imaanayo kale baasaboorkayga hal istaanbixta kumaysa dhaceen oo soomaaliga laakiin waraaq ahaan ayaa waxaa lii siiyey fiisahayga waraaq ahaan ayaan haystaa markastana waa lii weydiiyaa calshaan laakiin haddana waxba liiguma dhufan waxaa laga rabaa keliya informationkaaga magacaaga meeshaa ku dhalatay xilliga aad dhalatay waxaas unbaa laga fiirinaya okay su-aasha xigtaa waxay noqonaysaa haddii ilaahay idmo kaalinshaqada okay qofkan wuxuu leeyahay waxaan ka hadalnay soomaa shaqo iyo sida loo ablay gareeyo iyo sida loo raadsado iyo sida rasmiga loo samaysto iyo websaydada la fiiriyo ayaan ka hadalnay soomaa sidoo kale waxaan ka hadalnay english testing ayaan ka hadalnay marka waxay leedahay ma kala horumarin karaa labadooda oo calshaan englishka intaanan gelin shaqo ma calshaan ma raadi karaa sax adiga oon shaqada aanba ablay gareen ayaad englishka samaysan kartaa adiga oon macnaha maxaa lahayay wax english certificate haysan ayaad shaqada ablay garan kartaa laakiin waxaad sii ogaataa requirementiga ayuu kamid yahay englishku waxaanaba wanaagsan inaad marka hore shaqo sii raadsato waayo waxaa laga yaabaa shaqa raadisku inuu kula tago leeg 3 sano inuu kula tago haddii aad englishka marka hormariso certificateku wuxuu dhacaa 2 sano gudahood ayuu dhacaya oo expiry noqonaya marka hore waxaaba wanaagsan inaad calshaan wixii kale fahanto shaqooyinka si loo ablay gareeyo wax raadsato ayaaba kuu wanaagsanba marka horeba okay qof kale ayaa wuxuu soo weydiiyey asalaamu calaykum walaal waxaan ku noolaa wadanka imaaraadka carabta waxaan ku dhalanay wadankan walaalkay waa lawyer sidee ugu fudud oo ku heli karaa imaatinka canada hadduu lawyer yahay wadamadan lawyerka iyo dhakhtarku wax weyn ayay ka yihiinba marka wuxuu raadsan karaa skilled worker ayuu raadsan karaa hadduu skilled worker express entry ayuu heli karaa marka canadian express entry un bar kadibna waad arkaysaa agency waxaa la xiriiro ilan hadiiba imaaraadka carabta qof ku dhashay oona joogo waxna ku bartay lawyerna ku noqday waaba fursad weyn waa si fudud ayuu ku heli karaa marka wuxuu heli karaa express entry ayuu heli karaa caregiverka ayuu heli karaa caregiver programka ayuu heli karaa waxaasoo dhan baar ama video wiskeegii aan ka sameeyey dib u eeg express entry professional nominee waxoo dhan fiisayaashoo dhan mid uusan u macnaha maxaa lahay ablay garan karin male hadduu lawyer yahay waxna ku bartay imaaraadka carabta wax walba wuu heli karaa dhakhtarka iyo lawyerkuna wax weyn ayay ka yihiin wadamadan reer galbeedka khaasatan north america sida maraykanka iyo canada dhakhtarka iyo lawyerku waa wax weyn asxaabay marka su-aalihii aan rabay inaan ka jawaabin say ahaayeen caawa su-aalahaas waxay iga ahaayeen soo noqosho insha allah wadi ilaahaymo haddii aad haysaan programs kale oo ka duwan programiska aan hore uga hadalnay insha allah wadi ilaahaydmo waad ila soo socodsii doontaan kadibna waan baari doonaa waan video ayaana kasoo samayn doonaa asxaabta haddii aysan saas ahayn oo adinku mid aad gooni u xiseenaysaan uusan jirin anigu ku aan aqaano oo ugu soo noqnoqday oo la weydiinayo leex taa asxaabta qaar ka mid ay leeyihiin australia kasoo hadal australia kasoo hadal australia ayaan kasoo hadli doonaa new zealand ayaan kasoo hadli doonaa canadana haddaan arko calshaan wax
ان فضود وفيسوي فضود ان شاء الله هذه لايد موانكس وهذه دونا اصحاب خير بدن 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 يعني رجينا يا واسكو شو دعين ان هذه لايد مو ولا له اني لباتد وقارتن ان شاء الله وانا دعين هذه الشيرالة ان خير بدن وان رجينا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.